Somaliland waxa waayada dambe ka hana qaaday ganacsiyo kala duwan oo bulshadana horumar u horseeday dhaqaalana uga soo xaroodo dawladda dhexe iyo dawladda hoose waxaana arintaasi suurtagal ka dhigay ganacsatadana u sahlay muwaadiniin reer Somaliland kadib markii ay la yimaadeen fikradda hal-abuurnimo ee dhismayaasha casriga ah ee loo yaqaan moolka run ahaantii suuqyadaasi waxa ay dalka ay ku soo kordhiyeen horumar dhinaca bilicda ah halkani waa suuqa Deera Mall ee magaalada Hargeysa oo 2013 la aasaasay xarigana laga jaray waxaana ka furan in ka badan 250 meheradood oo isugu jira xafiisyo shirkado iyo meherado kala duwan oo ku dhex yaala suuqa Deera Mall maamulka shirkadda Deera Mall ayaa isna ka warbixiyay qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay suuqa Deera Mall waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ballaadhinta iyo casriyeynta ay ku wadaan suuqaasi marka hore waxaan salaan iyo mahadnaq ballaadhan u dirayaa telefishinka qaranka iyo wariyaasha ka howlgala ee nagu soo booqday xaruntii guud ee shirkadda Deera Group marka waxaan iminka aan doonayaa inaan ka hadlo qaybta Deera Mall iyadoo ay shirkaddu ballaaranta qaybo badan u kala baxdo sida general trading-ka livestock-ka xoolaha qaybta xoolaha real estate-ka marka barnaamijkan iminka waxa uu ku saabsan yahay inaan ka hadlayno Deera Mall oo ah mall casri ah oo ku soo kordhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland kuna yaala caasimadda Hargeysa moolkaas oo ah mool casri ah oo la mid ah moolalka caalamka ku yaala iyadoo uu yahay moolkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyo Somaliland laga hirgeliyo isagoo u kala baxa qaybo fara badan oo ganacsi qaybahaas oo adigu ilaa 50 meheradood ka kooban 50 meelaha iyadoo ay weheliyaan oo ay ku jiraan shirkadihii waaweynaa ee caalamka internationalka sida shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai Ethiopia Airline Air Arabia Dahabshiil Group Telesom iyo ganacsi fara badan oo kala noocyo kala duwan oo kala baxa sida la ajligeed moolkan casriga ah ayaan tafaasiil yar idinka siinayaa tafaasiisaas oo ah isagoo noociisa ugu horeeyay ee laga sameeyay uu yahay Somaliland sidaad aragtaan waana soo wada marteen waxa ku yaala hotel cusub oo casri ah oo 5 star aanu dhawaan furi doono haddii la ka dhigo iminka qalabayntii iyo wixii ay u dhamaatay iyadoo aanu furi doono adigu insha Allah taala ilaa bisha 11 ama 12 ee sanadkan dhamaadkiisa ayaanu furi doonaa waana hotel casri ah oo qaybihii hurdada iyo nooc kasta oo VIP waxa kale oo aanu wadan qaybo cusub oo iminka socdo aanu dhisayno iyagana aanu dhawaan furi doono insha Allah haddii la ka dhigo qaybo kale oo aanu ku kordhin doono iyaguna mustaqbalka dhow ayaa jira dawaa ma sha Allah waa dalkeenuna horu u socdaa dawaa in laga qayb qaato horumarka dalka waxa ku yaala cafe Barbara bale dadku berbere yiraahdaan laakiin waa Barbara waxa weeye waa branch waxa weeye muxuu ahaay garo qayb ah Talyaani waa cafeteria waa cafe caalamiya oo ah nooc muxuu brand oo brandkaasoo nooc aan dalka ka jirin waa nooc cusub oo ka shaqeeya Deera Mall ku yaala cid kasta oo waana soo arki doontaan oo waa tagi doontaan qaar kamida ganacsatada suuqaasi ayaa ka waramay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda suuqa Deera Mall dhammaan sanadayaasheeda waxaan halkan ku xaysiinaynaa home center decoration
oo lagu iibiyo alaabahan ku iibino kala duwan ee guryaha lagu qurxiyo sida weelasha, leedharka, faraawilada, miisaska TV-yada, go-yaasha, buraaxadaha, barkimooyinka, ay nooc wixii decoration guriga kale ayaan ku iibinaa. marka aan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo soo dhaweyn fiican baan ku soo dhaweynaynaa. qaybta waxay kaga duwan tahay furniture kale ay nooc wixii decoration oo iyaga oo aanu si wacan dadka ugu soo dhaweynayno ayaan ku iibinaynaa. dadkana gacmo furan aan ku soo dhaweynaa oo la saarnaa customer-kayagana si gooni ah u sharafnaa aan dadka kale uga dhaweysanaa. waxaan qaybaha iyaga kala duwan meheradoodu waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. waxay ka kooban tahay qayb weelalka lagu talagalay, leedharka lagu talagalay, miisaska TV-yada lagu talagalay, fadhiyada baan haynaa iyaguna. waxaa miisaskii TV-yada haynaa, waxaan haynaa kale sikimadii. waxaa kale naga helaysaan duraaxadihii ay nooc roogii wax kasta waan ku iibinaa. marka gacmo furan baan ku soo dhaweynaa. waxaan kala sameynaa home delivery ayaan dadka u sameynaa. alaabaha guryahooda u geynaa iyagoo alaabta sidoodii ah oo aanay waxba ku dhicin ay naga jeekeystaan. waxaan kala sameynaa discount customers kala duwan ee markasta wax naga iibsada. waxaan sameynaa discount ka duwan dadka kale si aan u soo dhaweysano customer-kayaga aan u kargareeno. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا واحد إلى سعيد محمود شامع. مهردا وحنا أساسنا وكوني لحية بنكي مدة سنة دي بدأنا كشقيني. مهردا ومهرد يجوه الرئيسي فرانشايز وحوية شركة وحلا حرنت شركة طليانية. شركة طليانية وشركة الأساسي كوني يستد بقول يصدمات كي. وانا شركة يجوه الرئيسي حسان إلي فرانشايز تلك ماذا أما سوماليلاند، سوماليا، جيبوتي، جود هامبا، إيست أفريقيا. runtii waxaan ku shaqeynay dalka muddo 4 sanadood taqriiban ku dhow alxamdulillah si wanaagsan bay noogu hergashay. cuntooyinkaan sameynaa waxa weeyaan dee cuntooyin international ama Italian cuisine haato, Indian cuisine haato, jalaataha, cakeska, wax walba anaga sameysana. dadka noo shaqeeya waa dad taqriiban 30 qof gaara. dadkaas oo dhan 90% waa dad Soomaaliyeed. waan tababarnay markaan bilownay waxaan ku bilownay taqriiban 70% dad Ajnabiya. imkan waxaan noo shaqeeyaa 90% dad Soomaaliya. alxamdulillah si wanaagsan bay socotaa. imkana waxaan ku tala jirnaa waan qabanqaabeynaa si aan u sameyn lahayn furuucii kale caasimadaha East Africa aan runtii qabanqaabeynayno. maandhood waxaan ka yimid Addis Ababa, waan eegaynaa Addis Ababa, Djibouti waan eegaynaa, magaalada Muqdisho waan eegaynaa. alxamdulillah rabbil caalamiin saas ayaan ku wadnaa. magaalada halkani waa halka kaliya dadka madaxda inta badan ay u timaado ku shirto ama ku shaahdo. standardkaygu waxa weeye waa standard international ah. shirkadda Talyaaniga ama la socota sanadi because waa franchise. waxaanu sameynaa iyo waxaanu qabanno giddi waa laga warhayaa. dadka aanu ka shaqaysiinaa maaha dad aan iska soo keenno wadada aan soo xulno oo aan tababarno. qofkii markaas nala shaqayn karaya nala jaan qaadi karayaana nala shaqeeya. qofkii kale dee kari waayana wuu iska tagaa. dadka haddaan ka soo qaado dadka nala soo bilaabay muddo 3 sano la shaqaynayay imika ee Soomaaliyeed waxay ka bilaabeen gabdhaha waxay ka bilaabeen xaadista dhulka. maantana iyaga kuuga ka ah kadalik dadkii ahaa baristaha ee makiinada koofee ka shaqaynayay. dadkii nala bilaabay Soomaalida ahaa ee ka shaqaynayay nadiifinta maanta iyaga makiinada iyo wax iyo meeshaba runtii maamula oo maamulayaal ka noqday. alxamdulillah rabbil caalamiin ugu guuleysanay. sidaa ogeedna imka eegayna meelo kale oo dee aanu furuucyo ka samayno. anigoo ah maamulaha Somtal Deramood waxaan xaggan ku qabanaa adeegyada aan ku bixino waxaa ka mid ah internetkii oo kala duwan sida dhaatooyinkii casriga, internetkii guryaha, e-dahab, muraadkii ku hadalkii, VoIP-kii iyo adeegyo kale. waxaa kaloo aan ku soo kordhinay qaybtii xawaalada oo iyaduna adeeg
aynu kusoo kordhinaya xarunta Somtal Dera Mall macmiisha waxaan ugu bishaareynayna inaan ugu shaqayn doono si hufan iyo si xilli walba iyo goor walba inaan raali gelino haddii la yiraahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan ugu soo dhaweynayaa shirkadda Qurux Bila oo ku taala Dera Mall qaybteeda Hindiya Line-ka meherada xarada Qurux Bila French Cosmetics. waxaan iibinaa daryeelka wajiga iyo daryeelka jidhka, daryeelka caruurta, cadarada rag iyo dumarka, daryeelka timaha iyo daryeelka ilkaha. waxaa intaan noo raacsan make-upka. alaabada waxaan toos uga keenaa geeyga Faransiiska oo alaabo original ah oo herbal ah. dukaankaygu wuxuu dhaxaysu yahay dhammaan xubnaha qoyska oo dhan, yar iyo weyn, dhalaan iyo dhalinyaro, mid dhashay iyo mid weyn intaba. service waxaanu bixinaa aad iyo aad runtii wanaagsan. waxaan brancho kala duwan ku kala leenahay xarumaha tiyaatarka Hargeysa. waxaan brancho kala duwan ku leenahay tiyaatarka. waxaan kaloo maxaydaanay branch kale ku leenahay xarunta gobolka Togdheer, Burco iyo Wajaale. afarta branch baan leenahay. waxaan kaga duwanahay dukaanada kale waa alaabo brand anaga toos u keena ilaa geeska Afrika oo dhan, Somaliland ilaa gees Soomaaliya ilaa geeska Afrika oo dhan. alaabo quality leh oo chemical lahayn oo waxba lahayn baan iibinaa. waa waxyaalahan dukaanada kale kaga duwanahay. inaguna waa mahadsantihiin. soo dhawaada. halkan aan ku jirnaa in hadda joognaa waa fooqii weynaa Dera Mall oo fooqa ugu weyn magaalada Hargeysa uguna caasimadsan xagga ganacsiga. waxa ku dhex taala meheradu fooqa Dera Mall. meheradana waxa la yiraahdaa Classic Style. alaabtana noocyo kala duwan boo niibina, nooc kasta ha ahaato, haddii ahaato suurarka, haddii ahaato macawsaha, aan jeans waxaana niibin ma jirto. mallkuna waa mall ganacsi, meheradiisuna aad bay waaweyn yihiin. haddii la badan kale meherada ugu waaweyn ee adigu magaalada ugu caasimadsan Dera Mall bay ku taala. marka fooqii Dera Mall aad iyo aad baan qoladiina warka duubaysiina soo booqataan u salaamayna. meheradana aad baan waxaan ku iyagana soo dhaweynaa TV qaranka. marka Dera Mall waa fooqa ugu weyn magaalada. la socda ayaan leenahay dadka iyo waxaan ku shacabkaba meel kasta naga daawanaysaan buguna soo hagaaga meheradaha Classic Style. meheradaydan magaceeda waxaa la yiraahdaa Dera Electronics sida idinka muuqata boardkeeda. waa meherad electroniga oo bixisa qaybaha kala duwan ee electroniga sida alaabaha loo isticmaalo kitchada, alaabaha loo isticmaalo guryaha iyo sida kale alaabaha kale electroniga ee loo isticmaalo daily life ama nolol maalmeedka. alaabooyinka aanu iibino waxaa kamid ah mobileska, iPadska, tabletska iyo waliba laptopska. meheradayadani waxay soo jirtay muddo badan waxaana ay macaamiisheedu uga barteen adeeg hufan iyo alaab quality fiican leh. marka waxaan leenahay dhammaantiin ku soo dhawaada. waxaad kala kulmi doontaan Dera Electronics shaqaale hufan oo si fiican oo kaliya laaba idin soo dhaweynaya. daawadayaal intaas aynu ku soo koobaynaa barnaamijkan ku eegaynay suuqa Dera Mall ee magaalada Hargeysa. waa soo jeedintii anigoo Xamse Qurbaaniya, dhinaca kamarada Mustafa Ilka Case iyo Khadar Xanaan. waa habeyntii Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Khadar Qorsheetan iyo kulan dambe waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.